dabkan suuqa hargeysa horowga mu bilaamin arinta halistaas iyo masiibada ka dhacday maartay magaalada hargeysa Cabdifataax Ibrahim Ismaaciil Lamaayir ka magaalada Jigjiga ayaa dareenkiisa la wadaagay warbaahinta ku aadan dhibaatooyinka soo gaartay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isagoo xusay sida uu ugu xun yahay dhibaatooyinka soo gaartay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan markaa ugu horeysa runtii tiiraanyada la qaybsanaya aniga oo ku hadlaya afka hoggaaminta maamulka magaalada Jigjiga bulshooyinka magaalada Jigjiga dareenkooda iyo maskaxdooda waxa ku jiraba aniga oo runtii ku matelaya waxaan markii ugu horeysa la qaybsanaya dareenka dhamaan bulshooyinka Soomaaliland gaar ahaan bulshooyinka caasimadda Hargeysa arintii musiibada ahayd ee rabaaniga ahayd ee Ilaahay u maadartay ay u qadaray yaan la qaybsanaya dareenkeeda anaga oo runtii aad iyo aad uga xun kana soo ugana soo duceynayna in Ilaahay insha Allah ta'ala uu ku ekeysiyo waxa adduunka uu ku saabsan laakiin Ilaahay idankiisa aan naf madarkii ay aan ku sababin yaan runtii dareenkaas aan la qaybsanaya waana khataraha cimilooyin kala duwan iyo habdhaqanka bulshadeena iyo madarkii magaalooyinka dhismayaasheeda maalin maalinta ka dambeysa xawliga ku socda ay keenayaan wadooyinka oo aan lahayn meel laga marayo sidoo kale ganacsiga oo la soo dhoobo dariiqada ay dadweynuhu marayaan waa saameynta ugu ballaaran waxa ayna keenaysaa in aan la helin gurmadka u socda inuu damiyo dabka meel uu soo maro sida uu markala sheegay Cabdifataax Ibrahim Ismaaciil markasta oo hawli ay dhacdo ayaan garowsanaa war nabadgelyada aan ilaashano inta hore lama ilaashado markii nabadgelyo darar dhacdo yaa la garowsadaa nabadgelyadu waxay tahay war aynu dabkan ka hortagno war musiibooyinka ay keeni karto wadooyinka in la xiro aan ka hortagno inta aan ku dhawaaqayno waxa laga yaabaa inaan la garowsanin laakiin dadkayga iyo bulshadeeda waxaan ka codsan lahaa ku baraarujin lahaa in aadna aqbashaan in waxaan waa dawadeenni waa dawadeenni magaalada runtii halis bay ku sugan tahay magaalada Jigjiga waa Hargeysa oo kale wadooyinka la xirayo halista Hargeysa ka dhacday oo kale ayay maanta keenaya marka hal furin la yiraahdo cudurdaarada ugu badan ee la keenay waxa weeyaan waa danyar danyarta in madarkii ay wadooyinka laga kiciyo iyo in khasaare inta leeg ay keento intii dabdamis meel la meel ay mari waayaan la waayo midkee weyn wadooyinka in ganacsi laga dhigto oo laba qof ay isku dhaaf waayaan oo laba baabuur ay isku dhaaf waayaan markay timaado lagama yaabo in uu dabdamis isku dhaafo oo badbaadiyo meesha gubanaysa lagama yaabo laba meheradood oo jigjiga gubta had iyo jeer wareeriya oo wadooyinkii dadku ay xiran yihiin soo dhaaf waayaan dabdamiskii gurmadka uu ahaa ma kula tahay suuq weyn oo Ilaahay u qadaray inuu gubto in la badbaadin karo markaa kula hadii wadooyinkiisii la xiray marka bulshadeeda dadkayga guud ahaan ummada Soomaaliyeed dadka madarti aan mas'uulka ka ahay dadkayga waxaan ku codsan lahaa in ay aqli yeeshaan damiir yeeshaan suuqyada isku raranta ah wadooyinku ay xiran yihiin ay jaamka yihiin jigjigana koobay ka tahay marka arintaasi anaga arinta halistaas iyo musiibada ka dhacday maartay magaalada Hargeysa waxay anaga noo keenaysaa in aanu si degdeg ah madarkii ay aan bal uga jawaab celinno aanu talaabo qaadanno aanu kaga hortagayno musiibada walaalaha ayaga heshay si aynu u qabsanin haddana walaalaha ayaga kale iyo dadkayaga kale ee anaguna aan mas'uuliyiinta u nahay meheradaha Soomaalida oo ah kuwa isku raran iyo sidoo kale xarkaha korontada oo iyagu aanan kala saarnayn ayaa inta badan sababa dabka ku soo laabta dhulka ay Soomaalidu degto waxaana loo baahan yahay qorshe fog kaasoo looga hortagayo inuusan mar kale soo laabanayn dhibaatadan oo kale si aad heer sare telefishinka CBA Jigjiga